السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صاحبي القارئ كسر هذا المركز العلمي تاع يوتيوب جنك تاع كوست بلس سرغاب لي هدي انا شفت الناس تشوف فيديو قالك شير لي كومنت واركتينا صاحبي هدي اي تماشى هذا الفيديو قد اول يزيد فيسبوك بيج كلاك لي هدي اي تيك توك تيك توك تاع فولو دي اسكو سنقول انا كسن صاحبي القارئ فيديو كمان تو حاجين كولا وداك دونا اما انكو بران دونا فرق او دحايا هاردوير يو سوفتوير كمبيوتر مركي ابرنيسيد اود ميل وتكتنا كبرتيد كمبيوتر waxa ugu horeeya markaas casharka oo ka bilaabanayo waxa weeyaan software iyo hardware marka fiidiga waxaan ku tus doonaa ama aan kugu la wadaagi doonaa markaas farqiga u dhaxeeya hardware iyo software aniga oo ku tus doonaa fiidiyoyaal sidoo kale pictureyaal ku sawirayaal ku tus doonaa itus oo itabsi ah sidoo kale fiidiga marka uu dhamaado waxaad si cad u kala fahmi doontaa waxa la yiraahdo software iyo waxa la yiraahdo hardware haddaba waa maxay farqiga u dhaxeeya markaas computer hardware iyo sidoo kale computer software computer hardware waa wax walba oo markaas aad taaban kartid tusaale computerka keyboard kiisa mouse kiisa screen kiisa waxyaabaha soo dhan ayaa waxa la markaas computer hardware waa wax walba markaas aad taaban kartid sidoo kale computer software waa wax aadan taaban karin laakiin aad isticmaali kartid sida programyada iyo softwareada markaas computerkaada ku dhex jiraan hadaba hadii aan si fiican u sii kala qaadno markaas waxaan ku hormarayaa computer hardware computer hardware ka waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo markaas ugu muhiimsan afartaas qaybood ayaan ku tusi doonaa waa input devices output devices secondary storage iyo sidoo kale internal component input devices waxa weeyaan waa sida keyboardka mouseka and joysticka microphoneka kamerada ama webcamka markaas oo computerka ku xariirsan waxyaabaha markaas waxaa la isku yiraahdaa input devices sidoo kale waxaa jiraan output devices waa printerka speakerka and earphoneka oo markaas madaxa aad ku xiranaysid projectorka oo markaas lagu project karayo and computerka and monitorka waxyaabahaas ayagana waxaa la yiraahdaa markaas output devices sidoo kale secondary storage waa storageka markaas aad computerkaada gelinaysid sida flashko kale and memory cardko kale and hard diskko kale waxyaabahaas markaas aad computerka soo gelinaysid ayaa markaas waxa ay noqon karaan and secondary storage xataa cajalada recordada loo isticmaali jiro kale waagi hore ayaa waxaa la dhihi karaa ayada xataa waa secondary storage midda ugu dambeysana waxaa waaye internal component internal component waa waxa markaas computerka gudihiisa ku jira marka aad computerka kala furtid gudihiisa ayaad ku arki doontid sida CPU-ga and RAM-ka waxyaabaha yar ka ee markaas computerka ku dhagdhagan markii cilad ku timaado la sameeyo kala waxyaabahaas ku muuqda hadda ayaa waxa la yiraahdaa markaas computer hardware-ka markana waa computer software waxay kula baxaan markaas laba nooc ayaa markaas loo qaybiyaa mid waa application software halka mid kale uu yahay system software example hadii markaas aan u soo qaadano application software waxa weeye waa software-rada ama programada markaas ku jiraan computer-kaada hadii markaas aan lahayd chrome hadii aan lahayd facebook hadii aan lahayd tiktok hadii aan lahayd office ama excel wax walba oo markaas application-a hadii aan lahayd adobe kuwan loo isticmaalo in wax lagu qurxiyo waxyaabahaas dhan ayaa markaas la yiraahdaa hadda picture-ka kaaga muuqda ayaa markaas waxaa la yiraahdaa application software system software kana waxa weeyaan waa system-ka markaas oo ku shaqeeyo mashiinkaada hadii uu yahay laptop ama computer waxa uu ku shaqeeyaa windows oo windows kale antiisa waxba ma qabanayo markaas computer-kaas oo waa wax dhan oo markaas oo ku shaqeeyo example hadii aan ku soo qaato aan computer-ada waxay ku shaqeeyaan laptop-yada waxay ku shaqeeyaan Windows ayay ku shaqeeyaan halka MacBook oo laptop-yada Mac-gana ay ku shaqeeyaan ayaguna Mac ay ku shaqeeyaan halka oo iPhone-kuna ku shaqeeyo iOS mobile-ada Samsung-ka iyo waxyaabahan kale ayaguna ku shaqeeyaan Android marka system-kaas ay ku shaqeeyaan system-kaas ayaa markaas waxa la yiraahdaa an system software oo hadii kaas la antiis ma shaqeynayo markaas mashiinka oo mobile ama san android ku jirin
ama uusan iOS isku jirin ma shaqaynayo, laptop ama computer uusan Windows ku jirin ama Mac uusan ku jirin ma shaqaynayo. Marka waan filayaa intaasna inaad isla fahmay. Waan filayaa saaxiibada inaad wax ka faa'iideen. Haddii aad wax ka faa'iideen, la sii wadaag saaxiibadaada si ayagana wax uga faa'iideen. Meesha aad video-gan ka daawanaysid platform-kan, click the, sidoo kale video-gan comment ka soo bixi si markaas aan u ogaano meesha aad wax ka fahanday iyo meesha aad markaas wax ka fahmi weysay. Aad iyo aad ayaan islaamayaa saaxiibada qaaliga ah. Intaan ku kulmi doono video-gan video xiga, waxaan idinkaga tagayaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.